بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رمضان مبارك. ألك وحن إن شاء الله تعالى أن دوني هنا يرور قلنا يوغيسيس أن aan uga jeediyo dhammaan culimada iyo imaamyada masaajidada tujiya, maadaama aynu ku jirno bishii barakaysnayd ee bishii Ramadaan. Waxaan marka hore dhammaan dadka muslimiinta ah aan ku gubaabinayaa inay ka qanimaystaan 10 dambe ayaynu galay. Waxaan ku jirnaa waxa uu ay bishu inoo tahay 22, inay ka qanimaystaan oo ay taysoon tahay iyo hadday tahay qiyaamkii iyo taraawiixdii iyo hadday quraan akhris tahay iyo hadday duco tahay iyo hadday dhikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay tahay iyo cibaadaadka kaleba sida bisha barakaysan oo sadaqada dadka baahan la siiyo la afuriyo. Taas marka hore waa guubaabo guud aan dhammaan dadka muslimiinta ah aan u soo jeedinayo. Talabaadina waxa weeyaan, maadaama aynu ku jirno bil cibaado, qofku walibana uu doonayo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqfira ka helo iyo inuu naarta ka xoreeyo, waxa fiican inaynu iska ilaalino waxyaalaha ajarka inaga nusqaaminaya ama inaga burinaya. Waxaa jirta in waqtiga tahajudka markaynu tukanayno aynu maaragtay jamaaco ku tukanno oo masaajidka isugu nimaadno, waa arrin mashruuca sunna ah in aynu jamaac ku tukanno qiyaamu Ramadaanka ama taraawiixda. Waa sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam may jirinin mikrofoonada iyo samaacadaha codka dheer ee gaadhsiinaya dadka qirada. Waana nicmo Ilaahayna siiyay subxaanahu wa tacaala, laakiin taa macnaheedu ma aha inaynu u isticmaalo si kasta. Waxaa waajib ku ah in dadka imaamyada ah ay ilaaliyaan dadka tukanaya oo salaadaha lagu adimo mikrofoonada si ay dadka u gaaraan waqtiga salaadu inay gashay. Laakiin marka la qiimayo amase taraawixda la tukanayo ama la tukanayo tahajudka, waxa fiican in la isticmaalo samaacadaha iyo mikrofoonada gudaha oo la iska daayo mikrofoonada amase samaacadaha dibadda u baxaya ee laga yaabo laba masjid oo isku dhow inay qirada isku khaldanto oo tashwiish uu ka yimaado, ama dadkii xanuunsanayay in lagu dhibo samaacadaas xoogga badan leh ee qofkii aanu ka seexan karaynin amase uu ku dhibtoonayo. Ta noocaasa dad badan waxaa laga yaabaa inay u qaataan in samaacadda xoog loo dallaca in ajar dheeraada laga helayo, laakiin ajar dheeraada laga heli maayo, bal waxaa suurowda mararka qaarkood qofkii inuu kuba dambaabo haddii uu ku tashwiish gelinayo dadkii tukanayay ee masaajka kale ku tukanayay ama dadkii bukay ee xaafadda jiifay ama kuwii doonay inay seexdaan oo iyagu cibaadaadkoodii dhammaystay inay samaacadaha la dallacay ay dhibaan. Marka waxaan ku wargelinaynaa dhammaan imaamyada masaajidada in ay baqtiyaan samaacadaha dibadda marka ay habeenkii tahajudka u kacayaan, oo ay isticmaalaan kuwa gudaha oo dadkii cibaadada u yimina ay maqashiin karayaan qiradii, dadkii dariska la ahaana aanay ku dhibaynin. Taas baa waajib ku ah, waana in amarkaas la fuliyaa oo loona hoggaansamaa.
xidi amarka fulu weydana waxaan u sheegaynaa in waxa weeyaan arinta noocaas ah wasaaradda la xisaabtami doonto aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa ilaahayna waxaan ka baryaya subxaanahu watacaalaa in uu bishaa barakaysan ilaahay inagu daro kuwa naarta uu ka xoreeyo dembidhaafna inagu siiyo cirkana madar khayr qaba ilaahay inaga siiyo abaarta inaga soo jebiyo waa mahadsan tihiin dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacalladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed